kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Habeenimadii Arbacada ee toddobaadkii hore waxaa kulan xasaasi ah Villa Soomaaliya ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre, iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan oo ahaa kii ugu adkaa ee dhacwaayihii dambe, islamarkaana dhexmara hogaamiyaashan ayaa salku ku haya doorashada Soomaaliya ee dabayaaqada sanadda 2020-ka, sida ay ila wareejyo ka tirsan Villa Soomaaliya u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u yeeray labada mas-uul, waxa uuna guddoomiye Mursal ku wargeliyey in aysan Villa Soomaaliya aqbali karin sharciga doorashooyinka oo ay diyaariyeen guddiga golaha shacabka ee sharciga doorashooyinka. Farmaajo ayaa kasoo horjeestay in madaxweynaha ay doortaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ku cad qodobka 89-aad ee dastuurka, balse waxa uu sheegay in doorashada soo socota ee madaxweynaha ku imaan doono doorasho dadweyne. Guddoomiye Mursal ayaa u sheegay Farmaajo in uusan sidaasi qabin dastuurka, isla markaana talooyinkii ay soo aruuriyeen ee mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay diideen in lagu jabiyo dastuurka, suurtagalna aysan ahayn in doorasho qof iyo cod la qabto. Sidoo kale, Qayre ayaa taageeray guddoomiyaha golaha shacabka, isagoona madaxweynaha u sheegay in adduunyada iyo Soomaalida intuba aqbali karin doorasho qof iyo cod markii loo eego xaaladda Soomaaliya, sidaasna uusan dastuurka dhigaynin. Dhinacyada ayaa la sheegay in ay isku fahmi waayeen kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya ka hor inta uusan madaxweynaha u ambabixin dalka Itoobiya. Lama oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee dhinacyadan ka dhex bilaabatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in aysan xildhibaanada dooran madaxweynaha xiga, isagoo rumaysan in haddii sidaasi ay dhacdo aan la dooran doonin, maadaama beesha caalamka ay goobjoog ka noqonayso oo uusan wax musuqmaasuq ah samayn karin. Hase yeeshee, madaxweynaha ayaa doonaya in shacab dhowr kun ah meel la isugu keeno oo ay matalaan Soomaalida oo dhan, sidaasna lagu doorto madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu rumaysan yahay in haddii ay sidaasi dhacdo, uu awoodi karo in taageerayaashiisa uun uu soo aruuriyo oo ayagana u codeeyaan. Farmaajo ayaa arrinkaasi waxa uu kala kulmay waji gabax, isagoo macaansaday kursiga waxa uuna doonayaa in uu 4 sano kala sii fadhiyo. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo dib ugu laabtay magaalada Nairobi ayaa si faahfaahsan u sharaxay sababta loo baajiyey muxaadaradii uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho, taasoo markii dambe uu go'aansaday in la joojiyo kadib markii ay mudaaharaad kala hor yimaadeen culimada suufida. Sheekh Umar ayaa sheegay in baaqashada muxaadaradaasi ay isku baheysteen una midoobeen inay ka hor yimaadaan 4 koox oo kala duwan: Soomaali Shiicuudi, qolyo mawjadii kacbada fuusho oo kursi ka dhex raadiya, haddana Al-Shabaab iyo Suufi oo isu yimid oo kulligooda dagaal ku hayaan calaashaan muxaadaradii aysan dhicin. Maxaa ka dhexeeya bal adigu isweydii? Wax kale oo isugu yimaadaan ma jirto. Sheekh Umar oo si dadban uga jawaabay siyaasiyiinka falceliyay muxaadaradiisa ayaa sheegay in uu ka xun yahay in wax aysan wax ka ogeyn ay soo dhexgalaan. Qaar badan oo siyaasiyiin ah soo meedan arag oo dagaalka qayb ka ah, war siyaasiyo muxaadarada la dhigayo maxaa kaa galay? Waxaasoo dhan baa yacni iskaashanaya barnaamijka ha laga tago, ayuu yiri Sheekh Umar. Gabagabadii, Sheekh Umar ayaa ka sheekeeyey dhibaatada baraha bulshada ay keeneen iyo dadka badan ee Soomaaliyeed ee sida qaldan wixii loo soo geliyay u qaata, waxaana uu sheegay in dhowr waxyaabood oo dhacay muddadii uu joogay magaalada Muqdisho laga been sheegay. Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa 3 ka mid ah 9 nin ee nasiibka u yeelatay in kursiga ugu sareeya dalkeena ee madaxtinimo ay ku fadhiistaan. Waa 3 nin oo taariikho kala duwan leh, qaarkooda dhaliil iyo ammaan buu leeyihiin, inkastoo dhaliishooda iyo dambiyadooda ay aad u kala weyn yihiin. Waxaan eegi doonaa 3dooda, midka ugu taariikhda xun iyo midka ugu taariikhda wanaagsan, anagoona mid walba dhowr qodob ka soo qaadan doona madaxtinimada ka hor qaladkii uu dalka ka galay iyo madaxtinimada kadib qaladaadkii uu dalka ka galay. Adinka ayaana laydinka rabaa kan ugu taariikhda xun in aad hoos ku soo qortaan. Lambar 1, waxaan ku bilaabaynaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif intaa madaxweyne loo dooran ka hor wuxuu ahaa dabley huweysan, wuxuuna ka mid ahaa raggii aasaasimadoogii maxaakiimta ee maanta isku bedelay ururka loo maara waayey ee Al-Shabaab. Wuxuu sabab u noqday in ciidanka Itoobiya ay dalka soo galaan. Wuxuu sabab u noqday in ku dhow 100,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah inay ciidanka Itoobiya ku gumaadaan dagaalkii Daynuunay. Kadib dhiiggii faraha badnaa ee dartiisa u daatay, wuxuu go'aansaday inuu xabashadii hoos tago, isagoona dantiisii ahayd mar un madaxweyne idhaha, sababtoo waxa uu qoriga u watay haddii ay diin iyo janaraadinka ahaan lahayd xilligan dunida ma joogeen oo dagaalka ayuu safka hore ka gali lahaa si aan jannada loogaga hormarin. Haddii ay dal difaacid iyo waddaninimo ka ahaan lahaydna, xabashadii xasuuqa xun u geysatay shacabka Soomaaliyeed ma hoos tageen. Markii uu madaxweyne noqday kadib maxaa dhacay? Madaxweyne Shariif xilligii uu dalka xukumayay waxyaabo badan oo lagu ammaano way jiraan, sida in dalka intiisa badan uu ka saaray ururka Al-Shabaab, in gudaha Muqdisho uu doorasho ku qabtay kadib 4 sano, in uu dalka kumeelgaarkii ka saaray, iyo in uu qoray dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta dalkeena lagu dhaqo. Haddana dhaliisha ugu weyn uu leeyahay ayaa waxay ahayd in uu baddeena muran geliyey, inkastoo uu isaga iska inkiray in uu wax ka ogaa heshiiskii badda looga gacan geliyey dalka Kenya. Lambar 2, madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ka hor intuusan madaxweyne noqon waxaa lagu eedeyn jiray asaga iyo nin lagu magacaabo Michael Jees in ay faraxumeeyeen gabar Soomaaliyeed uu dhalay, abwaan geyiga Soomaaliyeed caanka ahaa oo lagu magacaabi jiray Xareys Ciise Kaarshe.
kadibna reerkiisa waxay ka baqeen in gabadha walaalaheeda ay dhibaateeyaan. Sidaas ayaana dalka looga dhoofiyey, wuxuuna nolol cusub ka bilaabay dalka Mareykanka asagoo waxbarashadiisa ilaa heerka jaamacadeed halkaasi ku qaatay. Kadibna waxa uu qoray buug uu aflagaada aan xad lahayn ugu geystay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee uu maanta sheeganayo in uu madaxweyne u yahay. Farmaajo in ka badan 30 sano wuxuu nolol raaxale ku qaadanayay dalka Mareykanka, weligiisana dalkiisa hooyo dib uma soo booqan. Dhibaatooyin fara badan oo dhacay wax gargaar ama caawinaad ah uu ku taageerayna haba sheegin. Keliya dalkiisa wuxuu soo xasuustay markii uu u baahday in uu ka shaqaysto amaba uu lacag ka sameeyo. Wuxuuna yimid markii ugu horreysay isagoo ra-iisul wasaare ah oo haddii aan xil loo magacaabi lahayn ma imaan lahayn. 6 bilood kadib markii xilkii laga qaaday, hal habeen xitaa kuma hooyin oo isla markiiba wuxuu dib ugu laabtay halkii uu ka soo kicitamay ee Mareykanka. Markii la gaaray doorashadii 2012 ayuu haddana dalka dib ugu soo laabtay isagoo doonaya in uu madaxweyne noqdo si uu dalka ugu shaqaysto. Bashil iyo wejigabax uu kala kulmay doorashada kadib wuxuu dib ugu laabtay dalka Mareykanka, wuxuuna maqnaa muddo ku dhow 5 sano. Muddadaas uu maqnaa xitaa hal ceel biyood uma qodin dowladda uu tolkiisa degay iska badaa Soomaali kale uu wax u qabtee. Wuxuu soo laabtay haddana doorashadii kale isagoo hunguri doona, ugu dambeyna waa uu ku guuleystay tartankii madaxtinimo. Sidaas ayuuna ilaa iyo hadda ku joogaa dalka oo hadduu guuldareysan lahaa xilligaa ma joogeen. Markii uu madaxweyne noqday kadib wax lagu ammaani karo uu qabtay ma jiro. Wuxuu Itoobiya u dhiibay muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu Itoobiya ku wareejiyey 4 dekadood, wuxuu Qatar iyo Norway ku wareejiyey ilihii dhaqaalaha Soomaaliya sida shidaalka dabiiciga ah ee dalkeena ku jira, wuxuu Shiinaha u ogolaaday in ay xaalufiyaan kaluunka baddeena ku jiray, wuxuu Kenya ugu tanaasulay dacwadii badda, wuxuu caburiyey shacabka Muqdisho oo canshuurtooda ku naaxay timahana ku beertay, wuxuu burburiyey maamul goboleedyadii dalka isagoona dhaqaalihii howlaha dowladda lagu kala socodsiin lahaa intiisa badan u isticmaalay burburin iyo caburin, wuxuu shacabka Soomaaliyeed ku kala beeray cuqdad iyo isnaxeeb. 24 saacadood baraha bulshada wax aan qabyaaladii aflagaada ahayn dhalintu kuma hayso. Isku soo wada duub, farmaajo waxaan dhihi karnaa waa madaxweynihii ugu liitay awid ee Soomaaliya soo mara, waana madaxweyne dhan walba ka fashilmay. Lambarka 3-aad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud kahor inta aan madaxweyne loo dooran ma ahayn shaqsi siyaasad ku jira, sidoo kalena qayb kama uusan ahayn kooxihii howeysnaa ee awoodda dalka ku loolamaayay. Sida xaqiiqda ah ee qof walbana ay ogtahay, wuxuu ahaa macalin iyo professor. Wuxuu soo saaray dhalinyaro badan oo jaamiciyiin ah, qaarkoodna maanta xilal sare ka haya dalka. Burburkii dalka kadib wuxuu ka mid ahaa raggii isku xilqaamay in ay dib u yagleelaan goobihii waxbarashada iyadoo dalka uu marxalad adag ku jiray. Dhibaato badanna u maray in la helo caruur Soomaaliyeed oo iskuullada u kacaya. Qofka bani aadamka been lagama sheego, Xasan Sheekh madaxtinimada ka hor wax dhaliil ah uma hayno, sidoo kale wax dembi ah oo xilligaas uu galayna ma hayno. Markii madaxtinimada loo doortay, waxa lagu xasuusta oo uu bilada dahabka ku muutaysan karo waa in uu dacwadii badda geeyey maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Inkastoo dalka Soomaaliya uu yahay uusan musuqmaasuq iyo wax isdabamari ka marneen, haddana dadka dhaliila Xasan Sheekh siyaasaddiisa uma hayaan dhaliil weyn oo khayaano qaran lagu sheegi karo. Inta badan waxay u soo qaataan dhaliishooda ugu weyn waxyaabo iska basiid ah oo aan dalka dhibaato weyn u keenayn, sida in uu baktiga ciidamada Kenya u sujuuday, taasoo aan dalka wax saameyn ah ku yeelanayn oo isaga un ay ku koobnaanayso, waxaana dembigaasi kula xisaabtamaya alihii abuurtay. Sidoo kale dhaliishooda 2aad ee ugu weyn waa inuu jigjiga ka dhaantayey, taasoo iyadana wax saameyn aan ku lahayn dowladnimada Soomaaliya, balse isaga un shaqsiyan ay damiir xumo ku tahay. Dhaliisha 3aad ee aan macnaha lahayn waxay dhahaan gabdho Soomaaliyeed ayuu Sacuudiga ka iibsaday. Caalamka sida la ogyahay dalalka shaqaale way kala qaataan, gabdhaha Soomaaliyeedna Sacuudiga tahriib ayay ku galaan, si sharci dara ahna way ku shaqaystaan iyagoo la kulma tacadiyo kala duwan, balse markay dowlad wakiil kaa tahay, si sharci ah ayaa dalkaasi ku galaysaa, si sharci ahna waad ku shaqaysanaysaa adigoon wax dhibaato ah la kulmin sida tarxiil iyo jirdil. Waxyaabaha kale ee lagu dhaliilo Xasan Sheekh waa waxyaabo aad isaga fudud, sida guryo ayuu dhistay iyo wax la mid ah. Laguma hayo khayaano qaran sida in uu khayraadka dalka iibsaday, in uu muwaadin Soomaaliyeed cadow u dhiibay, in uu dekedo iibsaday, in uu shidaal iibsaday, in uu kaloon iibsaday, iyo in uu badii iibsaday. Haddaba waxaan sugnaa waa komentiyadiina iyo midka aad ugu cimaamadaan in uu yahay madaxweynihii ugu taariikhda xumaa abid ee dalkeena soo mara. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah ugu heli kartaa shabakada Sirta Media.